Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halkani waa Himilo Online College. Anigana waa Dr. Saxawdin oo ka tirsan macallimiinta lecturerada ka bixisa Himilo. Gacma furan ku soo dhigo. Waxaan ugu talagalnay sanadka cusub casharrada inaan dardar gelino, hoolo badan oo cusubna aan idiin hayno. Waxaan u haynaa faculty-yada, Faculty of Midwifery, Faculty of Nutrition, Faculty of Nurse, Faculty of Pharmacology, dhammaantood waa shahaadooyin iyo diploma. Wa qualify annagu bilooyin wax kuma dhigno please dadka waxaan u sheegayaa college kale online way jiraan oo 4 bilood iyo 5 bilood ku dhiga annaga waxaan waa sanad ama bilooyin in raacan soo dhawow gacmo furan sida darteed waxaan maanta qaadanaynaa qayb ka mid ah sida alaab nooga barateen casharrada kala duwan inaan soo duubno maanta waxaan dhigaynaa qayb ka mid ah obstetric ama gynecology dhibaatooyinka dumarka ay la kulmaan xilliyada uurka ay leeyihiin mid ka mid ah oo loo yaqaan ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy waxa la yiraahdaa waa ilmaha oo ku beerma meel ka banaanka makaanka. Sidaad ogtihiin, uteruska ilma galeenku Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu u talagalay in anagu nalagu beero dabadeedna aan muddo 9 bilood ku qaadan. Haddaba haddii ay dhacdo in tubooyinka ilma galeenka, fallopian tubesku, ay ku beermaan cillad jirta aawadeed, noocaas markay dhacdo waxa loo yaqaan ectopic pregnancy. Urka gut ectopic pregnancy waxa la yiraahdaa marka tubooyinka ama marka la soo gaabiyo loo yaqaan AB is a condition wa halat condition halat which vitalized egg settles oo xamta la bacrimiyay bini'aadamku marka ay rabaan in ma garanaysa ama Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ay u siiyo ubad watan hooyadana waxa ka yimaada eggs abuhuna waxa ka yimaada sperma sidaa darteed marka labadaas marka ay kulmaan waxaa dhacaya wax loo yaqaan fertilized egg baad yani beedkii la bacrimiyay ya bacriminaya marka spermadii aabihi ka timid ayaa settles waxay deegaan ama fadhi ka dhiganaysa and grow kuna weynaanaysa in utero a fallopian tubes sidaa darteed marka any location or other than the inner line of the uterus aanan ka mid ahayn any location meel kasto oo aan ka tirsanayn gudaha innerka uteruska ilma galeenka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano inner buley gudaha inner buleyahay bartamihiisa makaanka haddii ilmuhu aynu ku beermin wixii ka baxsan waxaa loo yaqaanaa ectopic pregnancy sidaa darteed ilaahay uma talagalin meesha inay caruur ku korto 3 bilood buu wax laga yaabaa in ilmahaasi rupture uu dhaco kadibna abortion ay dhacdo Very good. Inner lining gudaha of the uterus ka dayna ku beerma. Risk vector ya qatar ugu jira marka. Risk vector ya qatar ugu jira. BID. BID da subxaan laga soo geeyay. BID. Pelvic Inflammatory Disease. Dadka qaba xanuunada ama caabuq ku dhaca miskaha. Pelvic Inflammatory Disease. Waxa inta badan sababa waa maxay? Xanuunada galmada lagu kala qaado kara ka mid tahay iyaduna. oo dadka inta badan more than one bisexual partner risk dadka sameynaya ay arrinkaasi u nugushaa marka ayada very good ciwaankeena risk factors ka yey dhibaatadani qatar ugu jira BID qodobka labaad muxuu noqonaa surgery on the fallopian tubes dadka qalliimada looga sameeya ee brooyinka inta laga qala ama meelo qaldan laga xidha ama si qaldan wax loo sameeyo qalliimada fallopian tube and pelvic surgery ee dadka miskaha qalliinka laga sameeya tusaale ahaan ay jabto laf wax gaadho pelvic surgery very good age over 35 hadii gabadhu ay da'deedu ka weynaato 35 jir waxa kale jira congenital abnormality hiddeside aan caadi ahayn oo ku dhasha ilmaha ama hooyada ayaa jiri kartaa congenital abnormality fallopian tubes fallopian tubes gabadhu ayaa ay leedahay ba ay ku dhalanaysa kuwa lagu dhasha ayagoo aan qaabkoodi ama sidii lagu talagalay aan ahayn ayaa loo yaqaan congenital abnormality fallopian tube sidoo kale smoke dadka sigaarka cabe ee gabadhaan hooyoyinka uur kale waxaanu kala talinaynaa inay sigaarka joojiyaan hadii la calab ay cabayaan inay joojiyaan intay uur kale leedahay smoking more smoking a high risk ectopic pregnancy qatar weyn bay ugu jirtaa ee dadka uur kale inay sigaar badan hadii ay cabaan in markaasi ay ku dhici karto in ilma galeenka meel ka baxsan ilmuhu ku beermaan marka qatar bay ku jiraan dadka sigaarka caba waa inaan kala talnaa sinus and septums baynu gelinaa sinus and septums ka calaamadaha aynu ku garan karno gabadhana laga arki karo annagana aan ku garan karno labada waa la kala qaadaa
marka terminology ahaan la kala baranayo sinus septomis mid waa marka ay gabadhu wajigeedii iyo jirkeedii calaamadaha ka dareemi karto midna waa mid ayadu ay ku sheegayso ay ka cabanayso sidana dareemaya xaaladdaasa dareemaya soo labadaas marka waa la isku yiraahdaa marka ayada abnormally vaginal bleeding abnormally vaginal bleeding gabadhu waxa lagu arkay ay ka sheeganeysa ama ay ka cabanaysa waa maxay dhiig ka yimaada marinka dhalmada ama marinka saxaha low back pain dhabarka xanuunaya low back pain dhabarka aad u xanuunaya mild cramping kalmadaas waxa laga casraa xanuun oo waliba on one side hal dhinac waxaad ku garanaysaa in ilmahani aysan makaanka ku beernayn dhinac bay u badanayaan one side oo loo yaqaan marka iyada pelvic xagga miskaha u badan waayo fallopian tubes waxay xigaan labada dhinac maadaama labada dhinac xigaan dhinac bay ilmuhu ku jiraan labada fallopian bay kuba jiraan marka iyada waxaa kaloo jiro dizziness dawakhaad dizziness dawakhaad baa jira fainting caused by loss of blood gabadha waxaa ku dhacaya dawakhaad wareerid oo ay sababto dhiig bax badan ku dhaca maadaama gabadhu dhiig badan ka baxayo oo vaginal bleeding aynu ku sheegnay calaamadii qodobka labaad if the fallopian tube is ruptured qarax bay keenayaan haday qarxaan qofka dabayn baalwaarka xanuun baa jiray marka ayada ah xanuun baa jiray intaasi waa sinuska aynu ku garanayno marka ayada ah diagnosis maxaa lagu baari karaa diagnosis dama qashid maxay sideenan ku ogaan karnaa qofkan inuu qabo ectopic pregnancy diagnosis an EB ectopic pregnancy sideen ku ogaan karnaa go pregnancy test inaynu baarno gabadha inay uur leedahay pregnancy test inaynu baarno inay gabadha uur leedahay pelvic exam inaynu miskaha exam garayno oo aan sameyno baaritaan ultrasound computer baa la saaray perfumed uterus and fallopian tube condition marka waa in ultrasound lagu eega xaaladda makaanka iyo tubooyinka ilmagaleenka intaasi waa diagnosis kiisi managementiga sidaan ku manage garan karnaa dhibaatada management EB ectopic pregnancyga blood transfusion haddii gabadhu dhiig bax ku dhacay waa inaan dhiig ku degan dhiig ku shubnaayo dhiig ku deeqnaa military inaynu baarno vital signs maadaama dhiig bax badan ku dhacay in vital signs-keeda la eego temperature-keeda respiration-keeda breathing-keeda blood pressure-keeda waa in la ogaadaa oxygen waa in oxygen-ta la ogaadaa marka ayada sidoo kale rising the legs gabadhu marka ay seexato waa in lugaha sare loo qaadaa barkinta lugaha la geliyaa madaxa barkinta laga saaraa the most keen patient warm waa in busta laga daboola la qandaciyaa bukaanka the most treatment waxa ugu badan waa laba shay oo lagu daaweyn karaa waa medicine in dawo la siiyo iyo in surgery qalliin lagu sameeyo labadaas lagu daaweynaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin halka aad nagala socotaan waa himilo online college aniga oo casharka idinla socodsiinaya doctor saqawadiina fadlan bejka share garay la garay nagu soo biir si aad markas u heshid casharro joogto oo aad ka faa'iidaysatid haddii aad diyaar u tahay inaad toos nagu soo biirtana lambarada shaashadda sare ku xagga sare ku qoran inagala soo xirin aad u mahadsantihiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu soo dhowo waanu leenahay sanadka cusub isbeddel cusub horumar wanaagsan bulsho badanoo nagu xirana wax naga baratay iyo kuwa cusub wax naga baran doono salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu